waa maxay dhacaanka amniotic? Dhacaankani wuxuu u adeegaa barkinta ilmaha uurjiifka ah ee koraya, laakiin sidoo kale wuxuu u adeegaa fududeynta iswadaarsiga nafaqooyinka, biyaha iyo wax soo saarka biology ee u dhexeeya hooyada iyo uurjiifka. Ku soo dhawaada muuqaalkan meel walba oo aad dunida calayda ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay oo aan uga hadlayaa waxay tahay dhacaanka ilmaha minka ku dhex jira ku hareereysan, dhacaankaasoo loo yaqaano amniotic fluid. Dhacaankaasi hadduu yaraado maxaa keeni kara? Dhacaankaasi hadduu yaraadana maxaa lagu kordhin karaa? Hadduu yaraadana dhacaankaasi ilmaha caloosha ku jira maxaa khatar ahaan u imaan kara? Ayaa raba muuqaalkan inaan uga hadlo. Fadlan muuqaalka like saara, siina share gareya. Waxaad su'aalo i haysana xagga hoose commentiga ayaad igu reebi kartaan. Waad mahadsan tihiin. Dhacaanka ku hareereysan ilmaha minka ku dhex jira, dhacaankaasi marna wuu yaraadaa oo hoos ayuu u dhacaa, marna wuu saa'idaa oo aad ayuu u bataa. Marka waxaan ka hadlaynaa hadda dhacaankaasi inuu yaraado maxaa keeni kara? Horta waxyaalo badan ayaa keeni kara dhacaankani inuu yaraado, laakiinse inta badan waxaa noqotaa haddii ay jiraan ciladahan soo socda dhacaanka wuu yaraadaa. Cilada koowaad waxay tahay biyo jibinta madheerta oo ka foorarta gidaarka gudaha ilmagaleenka, iyo sidoo kale qalqalka madheerta. Haddii madheerta qalqal ka jiro, sidoo kale waxaa dhacda dhacaankaasi inuu hoos u dhaco, iyo sidoo kale xaaladaha caafimaad ee hooyada qaarkood hadday qabto cudurka dhiigkarka oo in badan soo jiray ama in badan soo hayay, markaasina waxay la kulmi kartaa dhacaankaasi ilmaha ku hareereysan inuu hoos u dhaco ama yaraado. Waxaa kaloo keeni kara dhacaankaasi amniotic inuu yaraado inay biyo badan ka daataan. Dhacaankaasina wuxuu ilmaha u qabtaa inuu koriyo ilmaha. Sidoo kale dhacaankaasi hadduu yar yahay, may awoodaan ilmaha si fiican inay caloosha ugu dhex cayaaraan ama caloosha ay ugu dhex dhaqdhaqaaqaan, sababtoo ah dhacaankaasi waa dhacaankii ilmaha ay ku cayaaraan ee caloosha dhexdeeda. Marka dhacaankaasi haddii ilmaha ay isagoo yar ee dhacaankaasi uu hoos u dhaco, khataro badan ayaa ku imaan kara. Sidoo kale dhaawaca ku imaan kara cunuga dhacaankaasi aad ayuu uga qayb qaataa. Waxaa kaloo keeni kara dhacaankaasi inuu yaraado haddii ilmaha caloosha ku jira ay dhaafeen 9 bilood, ay ku darsadeen ilaa iyo 2 week, markaasi way dhacdaa dhacaankaasi inuu yaraado. Laakiinse inta badan ilmaha hadday weynaadaan waxba dhibaataa ma lahan, oo inta badan wax dhibaataa ma gaarsiiso. Waxaa u daran ilmaha intay yar yihiin oo aysan 9 bilood gaarin, markaas ayay khatar weyn ku noqon kartaa. Waxaa kaloo keeni kara in dhacaankaasi amniotic fluid uu hoos u dhaco ama yaraado haddii ay qaadatid daawooyinkan, sida daawada dhiigkarka, daawada dhaawaca sambabada, daawada dhaawaca xididada. Daawooyin aad u badan ayaa keeni kara dhacaankaas inuu hoos u dhaco inta lagu guda jiro xilliga foosha. Haddii dhacaankaasi uu yaraado, taas waa la xalin karaa oo waxaa la samayn karaa tuubo ayaa waxaa la gelinayaa makaanka afkiisa inta lagu jiro xilliga foosha. Tuubadaasna waxay caawineysaa dhacaankaasi inay kor u yaro qaado ilaa iyo intay ka dhalayso. Waa haddii markaasi ilmahaasi uu dareemayo wadna garaac, waxaa dhacdaa dhacaankaasi markuu yaraado ilmaha yar ee caloosha ku jira in wadnahooda uu aad u garaacmo, sababtoo ah dhacaankaasi hadduu yaraado ilmaha yarka waxay u keenaysaa wadna garaac ayay u keenaysaa. Dhacaankan amniotic haddii ilmaha yar yihiin oo ilmaha aad u yar yihiin, waxay ku keeni kartaa dhalmo degdega, yacni ilmihii isagoo waqtigiisi dhammaysan oo waqtigii uu dhan laha la gaarin ilmihii inuu dhasho. Sababtuna waxay tahay dhacaankan ayaa caawinaya sambabka inuu koro, sambabka inuu unugyo yeesho, dhacaankan ayaa ka caawinaya. Marka ilmaha markuu yar yahay, sambabkiisa awood ma lahan uu ku neefsado markaasi hadduu dhacaankan waayo. Marka waxaa caawinaya oo korinaya sambabka waa dhacaankan. Marka dhacaanka markuu ka dhamaado, ilmihiina ay yar yihiin, markaasi ilmihii ma helayo neefsasho, ma helayo because sambabkiisa awood ma lahan uu ku neefsado. Marka waxaa imaanaysa dhimasho ayaa markaasi imaan karta. Okay, tala ahaan dhaqtarkaaga wuxuu ku siinayaa inaad sameysid sida tan: inaad heshid nasiino kugu filan, aada sariirta ka kicin,
inaad u kacaysid mashquusha maahane ama qubays maahane. Intii dhacaankaasi uu ka karaayo ama ka badanayo, waa inaadan sariirta ka kicin. Taasi waxay ka caawin kartaa hagaajinta socodka dhiigga ee madheerta, taas oo ayana ka caawinaysa kordhinta dhacaanka amniotic. Inta badan hablaha uurka leh ee biyahan amniotic ay ka yaraadeen waxaa la siiyaa bed rest ayaa la siiyaa ama waxaa la siiyaa nasiinada sariirta. Marnaba sariirta inaysan ka degin, labada shay oo muhiima inay soo qabsanayaan maahane. Sidoo kale waxaa lagula taliyaa inay cabaan biyo saa'ida. Waxaa la rabaa biyaha sida hore ka badan, si saa'ida biyaha inaad cabtid. Biyahaas faraha badanna waxay ka caawin karaan dhacaankaas ee amniotic ee yaraaday inay kor u soo qaadaan. Inta badan waxba dhibaato ma lahan haddii ilmaha way yihiin ay biyahaasna yaraadaan. Waxaa daranba biyaha gabi ahaanba inay dhammaadaan oo lagu dhaho biyaha kurti way dhammaadeen oo wax biyaha ilmaha ma haystaan. Markaas ayaa dhib keeni kartaa. Haddii ilmaha way yihiin laakiin dhib ma lahan oo waa laga dhalin karaa, ilmahana bannaanka ayaa lagu korin karaa. Dhacaanka amniotic oo hooseeya waa xaalad dareeraha amniotiga uu ka hooseeyo sidii markaasi laga filayay. Ma jiro wax daaweyna muddada dheer, laakiin muddada gaaban talooyinkan hore u soo qaadanay ayaa dhakhtarkaaga uu kugula talinaya ama talooyinkaas ayuu ku siinayaa. Sidee ayaan ku ogaan karaa dhacaanka amniotic inuu yaraaday? Waxaad ku ogaan kartaa ilmahaaga inaad wax dhaqdhaqaaqa ka waysay ama wax nuxnuxsiya ka waysay, sidoo kale inaad aragtay dhacaan saa'ida oo hoos ka soo daadanayo oo wixiiyo saa'ida, yacni dhacaan saa'ida ayaa la rabaa inaad aragtid, iyo sidoo kale dhakhtarkaaga inuu ku dhahay dhacaanka amniotic wuxuu marahayaa 5cm buu marayaa ama waa karyahay. Meeshaasi waxaa ka cad dhacaanka markaasi inuu yaraaday oo rabo markaasi inuu la kordhiyo ama kor loo soo qaado. Intaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijkani, fadlan muuqaalka like saara siina share gareeya. Waxaa su'aalo qabtiina xaggoosa commentiga igu reeba. Waad mahadsantihiin.